بسم الله waxaa mahad iska leh Allah subhanahu wa ta'ala waxa amaan mudan rasuulkeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sanitarka anka yar shaqo soo qayb gashay programkan quruxda badan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhamaan ka soo qayb galayaasha barnaamijkan uuga ku ah siyaasada Soomaaliyeed حال مرينتا مدانة عبد الرحمن عبد الشكور ومقع يقول عصب داد كوار لعايا ولا إجافية لكن إلا حال مريو وحكومة تيست وحان إسلايا وقت قدير ودوقاتي نتيجة إرر كبدن وصاب بحضي تاسا كنتان إسلايا إن وكومة تيست حال مرينتا وحان ربعنا أمهد عليو wiilashi dhalinyarada ahaa ee u gartay ee wixii dhacayay in uu mudan yahay Cabdiraxmaan in la dhaho waad ku mahadsan tahay dulqaadkaada waa ka raali gelinaynaa wixii dadkeena aan wax garanaynin qaarkood dadku isku mid ma aha ninkaan wax garanaynin kuwii wax garanaya meeshan u joogo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan u malaynayaa 2012-kan xildhibaan noqday MOU-ga markii la saxiixayna waa 2009ka siyaasad ma aanay ku jirin 9 sanana siyaasadu ku jira intaas iyo in ka badan ba Cabdiraxmaan waa la caynayay waa la ijaafeynayay waxaan ku amaanayaa dulqaadka tirada badan ee adkaysiga waxaa mararka qaarkood arkaysaa asagoo hadda isku soo sharaxay musharax noqday doodaha mararka qaarkood oo su'aalaha la weydiinayo si aan gabasho lahayn su'aal loo weydiiyo liraa warbadii aad gadatay maxay taa waxa isku sharaxaysid ee meesha u socotid mararka qaarkood wuxuu ugu jawaabaa si kalsooni ku jirto ay ku dheehan tahay inuu aaminsan yahay inuusan qalad gelin dalkiisii dadkiisana uusan dhibaataynin kalsoonidaasi weliba isagoo qoslaayo uu ka jawaabayo waxaan u malaynayaa qof samayn karto ma jirto waxaa intaas ku dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa haday guushu waa aabo badan tahay guushu waa lagu wada la leeyahay laakiin guuldarrada waa lagaaga baxay marka in guusha lagaaga baxaan guuldarrada lagaaga baxana daceeb ma aho soomaalidaaba hore u tiri wixii qaldanna hal qofa iskale wixii saxmana dee nin kasta isagaa wax ku leh dulqaadkaas iyo awooddaas waxay leedahay qof awood lahaa samayn karo qof kasta ma samayn karo qof daciifa ma samayn karo qofka daciifka ma dulqaadan karo haddii la eedeeyo ma adkaysan karo dee dadkii usoo dacwoonaa hal facebook haddaa commenti ka soo qortid waxaa arkaysaa 10 qofood oo qofkii soo wacaya facebook aa laga soo qoray bar facebook wax lagu soo qoray maxay ka dhibaysaa adig maxaa ugu joojinay maa hawshaada wadatid heer marka waxaa la gaarsiiyay Cabdiraxmaan haddee sumcadiisii meesha uu u socday hiigsigii uu u socday ee ahayd hoggaaminta dalkan in laga hor istaago isagana wuu iska diiday marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur meesha u socotid saa u gaartid waxaad u baahneyd waxyaabahan oo dhan guushana waxaa gaaro qof u adkaysta oo iska jajafa waxyaabaha ka soo gaaray inta uu guusha u socdo ilaahay wuxuu dhahay walaa man sabara waqafara inna dhalika la min cazmi lumuur dadka sabra oo adkaysta dadkana iska cafiya wax yeela waa dadka go'aanka iska leh waxaan leeyahay caawa ummaddan iyo kuwo kaloona daawanayo iyo kuwo kaloo laga yaabo inay iyaga toos ay ku caayeen weliba haddana ku soo wacay oo ku dhahayo walaalow naga raalli ahaw inaad cafin doonto waayo qof kasta wuu qaldamaa dadaaba la dhihinba na cafiye adiga caawa waxaa fursad u heshay in lagu dhaho walaalow na cafi adigana inaad dadka cafin doonto waa rajaynayaa waxaan rabaa anoo fursadan ka faa'iidaysanayo ma joogin habeen hore xafladii inaan u mahadceliyo madaxdii iyo xukuumadihii kasoo shaqeeyay badaan bilowgeedii ilaa iyo dhamaadkeedii oo ugu horeeyay MOU-gii uu soo saxiixay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiir ahaa markaas waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo madaxweynahaygii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo asagana kaalin weyn ka qaatay arintan geesinimadiisa iyo dhiiranaantiisa iyo go'aanka uu qaatay haduusan ahayn badaan maanta maxkamad ma ooleen iyada naftirkeeda waxay leedahay ammaan u gaar ah oo u baahan madaxweynaha in lagu ammaano waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ummadii Soomaaliyeed ee dal iyo dibad
يران يوينين جبر يويل جرب استاكتي كيس كان انت وسعودي اسكو دومي فكرة ذا هكلا دوانا اسكا اللوبي إلا بدا النتيجة دي لغا هلو جرب استاكي إلا قاركيد اي حدا مرقاتي كيهين دادك محكمة دا تاقنا إنا يقر سنعيان عبد الرحمن عبد الشكور إيا مدحدي كلايتو اللامد هاي إن أي أيغو سبب وهايان إن بدا لغو بدبادي وحان ربا إنا نكسو قبل قبيو هداي يوسف فاسو قاتل قصد النبي يوسف نبي يوسف ولا له سلطة شيء أي إنا يصاب بحين عيل كردين عيلك إلهي باكسو بدباليي وقصة عانا وقفك استيقانو إلهي باكسو بدباليي بقرتو يا قرصتي مدحو النقضي أساقو مدحي ولا له سوء إمادين مركاسو وحود دمعيسي ووالد كيس ووهلو ولا له سنو إصبرو أسون يوسف لهن إنو إصبرو مركاسو وحود سميويل أساق الله شيء وقبه أها انت كلا ويسلا دا شينو بنيامين لدها يوحو كوري دي ماشي كيشكي واساق قادنا اي ساعي وحلو عبيرا يبقر كلاها وانا بقر كان وا يوسف لكن ما اوغا اياغا ان اوالالكو ديهنين كان ماشي جوغ مركا وحال يري وحان مقان ساعي بقر كان مركا اذين كان يلغا دحرا دينا وحال لغا دحرا بنيامين او اها يوسف ولالكي سكو هو يأه ساعي سي مركا سي وحي دهين ان سرق فقد سرق اخو له من قبل وحمو حريها هذا ولالكي ساهر توق وهابا ولالكي ساهر وحري هذا وولالكي قدك كوريدين عيلك كده حريدين وهذا الإلهي كسب بحي أو كسب بدبادي مركم حول إلهي مركم سو يوسف كشاكينا فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم يوسف مرك عرضه هو قري وأتكيستي ما درين سنين إلى يعني عين عيان أو أي بين كشاكيان مركم حليها دنها شكره waad adkaysatay arada waa soo qorisay waxaan ka rabnaa inaad ahdid wallahu a'lamu bima tasifun marka dadkii waxaan kugu sheegay ilaaha ayagana og waxa ay ku dhex jiraan iyo waxa ay faraha ku hayaan waa mahadsantiin dhamaantiin waana idinkaga mahadcelinayaa barnaamijkan